calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahad soo galayso qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga Yurub iyo Mareykanka oo bilaabay olole ka dhana madaxweynaha waqtigii sadamaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ururka midowga Yurub iyo dawladda Mareykanka ayaa bilaabay olole ka dhanahay musharaxnimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida calan sida media ay ogaatay ololaha ayaa la sheegay in Yurub iyo Mareykanka ay ku cadaadinayaan Farmaajo in aanu istasharaxin si Soomaaliya looga badbaadiyo dagaal sokeeya maadaama madaxweynahani waqtigiisa dhammaado uu madax adag yahay sida aan xogta ku helnay waxaa Mareykanka iyo midowga Yurub ay ogaadeen in Farmaajo aanu ku tala jirin in uu wax ka bedelo mowqifkiisii hore wuxuuna qorsheynayaa in doorashada ay noqoto mid uu dhiig ku daato haddii uu waayo sida uu isaga rabo Farmaajo ayaa ka dhaga adeegay talooyin ay Mareykanka iyo midowga Yurub u soo marsiiyeen dowladda Qatar taasoo la sheegay in ay ahayd in uu si deggan awoodda doorashooyinka ugu wareejiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble balse ilaa iyo hadda ma jiraan awood toos ah oo lagu wareejiyay Ra'iisul Wasaare Roble Farmaajo ayay ahayd in ugu dambeyn bishan May uu ku dhawaaqo go'aankiisa in uu yahay musharrax iyo in aanu ahayn taasoo uu ka cabsi qabo haddii uu ku dhawaaqo in uu musharrax yahay laga wareejinayo awoodda madaxtinimada ee filo Soomaaliya haddii uu ku dhawaaqo in aanu musharrax ahayn waxa uu ka cabsi qabaa in ay ka wada tagaan taageerayaashiisa nabad iyo nolol isla markaasina meel cidlo ah uu ku soo dhaco si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ugu horreeyaan midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo cadaadis xooggan ku hayo in uu bannaanka keeno musharraxnimadiisa mar haddii uu ku dhawaaqo musharrax waxaa hubaalahay in filada Soomaaliya laga soo saaro oona la mid noqdo musharaxiinta kale dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay caleema saarka madaxweynaha Jabuuti ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay xafladda caleema saarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dib loogu doortay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Roble ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka Khadiija Maxamed Diir iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale iyo xubno kale sidoo kale munaasabadda caleema saarka madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madax badan oo Afrikaan ahay kuwaas oo ugu hambalyeeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad loo doortay xilka madaxtinimada dalkaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo duceedya uu la yeesho madaxda kala duwan ee ka qayb galaysay munaasabadda caleema saarka madaxweynaha Jabuuti si kastaba ha ahaatee Roble ayaa la kulmay Muuse Bixi Cabdi sidoo kale Uhuru Kenyatta iyo madax kale dhinaca kale muxuu yahay dembiga loo haysto eedeysanaha ay raadinayaan booliiska Soomaaliyeed isla markaasina baraha bulshada lagu faafiyey booliiska Soomaaliya ayaa bilaabay baadi goobta eedeysana la sheegay inuu baxsad ka yahay gacanta booliiska kaasoo loo haysto dembi dil ah sida ay ogaatay warbaahinta eedeysanaha uu booliiska baadi goobaya ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdixakiim Cabdisalaan Aadan waxaana loo malaynayaa inuu ku sugan yahay dhulka Soomaalida iyo deegaanada Soomaali galbeed ee Itoobiya booliiska ayaa shacabka iyo maamulada ka jira deegaanada Soomaalida iyo kuwa dariska la ah Soomaaliya ka codsaday inay booliiska ku soo wargeliyaan haddii eedeysanahaasi lagu arko deegaanadooda booliiska ma sheegin dembiga uu galay eedeysane Cabdixakiim Cabdisalaan Aadan hase yeeshee warbaahinta ayaa ogaatay in lagu tuhmayo dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxaana baadi goobkiisa lagu faafiyey dhammaan warbaahinta dowladda iyo baraha bulshada Soomaaliyeed booliiska ayaa sidatan soo qoray wanteed eedeysane baxsad ahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo deegaanada Soomaali galbeed waxaa laga codsanayaa in ay nagala qayb qaataan baadi goobka eedeysane Cabdixakiim Cabdisalaan Aadan kaas oo sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo ciddii aragta hala soo xiriirto 991 gudaha dalka ama baraha bulshada iyada oo macluumaadkiisa loo gudbinayo xarumaha booliiska ee kugu dhow ama xiriirada baraha bulshada ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media fadeexad culus ayaa ku soo baxday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo oo markii hore diidan inuu ka qayb galo caleema saarka madaxweynaha Jabuuti ee walaalahan ahay Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda lagu qasbay inuu ka qayb galo caleema saarkaasi Farmaajo ayaa markii hore ka cagajiidayay arrintani laakiin dad badan oo Soomaali ahi ayaa arrintaasi dhibtay isaga oo Farmaajo loo tusay in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhin doonaan ficilka noocaas ahi haddii uu gebi ahaanba diido ra'iisul wasaare Roble oo ka degay dalkaasi Jabuuti taas ayaa caddayn u ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo in uu diidan yahay ka qaybgalka caleema saarka walaalkiis Ismaaciil Cumar Geele sababtaas ayaa lala yaaban yahay waddan gaalaba waa uu aaday caleema saarkiisa Yoweri Museveni ayuu ka qayb galay
لكن walaalaha reer Jabuuti waa u diiday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobil iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen dhigiisa Jabuuti Maxamed Cabdul Qadir Kaamil iyo wasiirka ka tirsan halkaas Ra'iisul Wasaare Roobil ayaa ka qayb galay calay masarka madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo fadeexadii ugu weynay taariikhda ayaa soo food saartay waa madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya oo walaalaha Jabuuti sidaas u galaya fadeexadani kama hari doonto ceebtaani kama hari doonto waligiis inta uu nool yahay waxa isweydiin mudan sidee buu ugu fakaray in uu ka qayb galo calay masaarka Yuweeri Musafani kii Ismaaciil Umar Geelena uu diido waxa muuqata in farmaajo doonayo in dalka uu qarka tuuro isagoo isticmaalaya qaab kasta oo ay ugu suurageliso dhinaca kale xilliga uu ku egyahay howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya oo la shaaciyay howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa la cusboonaysiiyey iyadoo la gaarsiiyey ilaa 31 December ee 2022 golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika ayaa ku waramay in go'aanka lagu kordhinayo howlaha howlgalada AMISOM lagu gaaray is afgarad guud oo la isku raacsan yahay golaha waxa uu ku dhawaaqay si kordhinta howlgalka si loo sii wado la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya midowga Afrika oo ay Soomaaliya ka joogan ciidamada gaaraya 2200 oo askari ayaa la filayaa inay todobaadyada soo socdo si aan degdeg ahayn u bilaabaan ka bixitaanka Soomaaliya go'aanka lagu kordhinayo howlgalada AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo loo diyaar garoobay qabashada doorashooyinka dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee markii December la gaaro lama oga inay gabi ahaanba ka bixi doonaan waxaana macquul ahay in mar kasta lagu sii daro maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay iminka ku filnayn in ay ururka Al-Shabaab ka difaacaan magaalada Muqdisho xataa dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo gaaray magaalada cadaado madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo wafdi hoggaaminayo ayaa safar dhulka ah ku tagay magaalada cadaado ee gobolka galgaduud madaxweyne qoorqoor iyo wafdigiisa oo kasoo ambabaxay dhuusamareeb ayaa waxaa magaalada cadaado kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inta uu ku sugan yahay magaalada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka isagoo kala hadli doono xaaladda guud ee cadaado madaxweynaha ayaa cadaado kaga sii gudbi doono magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka mudug halkaas oo uu maalmaha soo socdo joogi doono sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno halkaasi ujeedka madaxweyne qoorqoor ee Galkacyo ayaa waxa uu yahay xalka gaarista qalalaaso ka dhashay dilkii dhowaan halkaasi loogu geystay Sheikh Cali Ahmed Faarax Sheikh Cali Dheere oo la tilmaamay inuu ahaa samafale caanka ah isla markaasina shacab Soomaaliyeed halkaasi banaanbax xooggan ay ka dhigeen kadib markii ay dalbadeen cadaalad dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid